kulmi jirnay runtii xawaaraha internetkayada hore aanu isticmaali jirnay oo race badan inuu keeni jirtay, taasna ay saameyn badan ku keeni jirtay shaqada aanu qaban jirnay. Laakiin alxamdulillah waxa weeyaan imaka sidaan u isticmaalnay adeegan hawlo badan buu inuu fududeeyey, maadaama aanu nahay shirkad meelo daabacaada xiriirka aanu la sameynaynay shirkadaha waaweyn wax inoo daabacay dibadda, shirkadaha waaweyn ee kale wax ka iibsano bugaagta dalka dibaddiisa, xiriirka inaga dhexeeya annaga iyo xafiisyada kale ee ku kala yaala magaalooyinka kale ee dalka ayaa aad iyo aad runtii internetkaas inoo fududeeyey adeegaas oo fiber optics ah runtii ku cusub oo dalka. Fursadaasi runtii waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inaanu u mahadcelino shirkadda soo aanu leenahay insha allahu tacaala ilaahay idin garab galo inaad welibana kasii wataan dadaalkiina iyo serviceka cusub ama adeegan cusub aad bulshada usoo kordhiseen. Welibana imaka waxaanu ku tala jirnaa inaan anagu bugaagta ku iibino online oo ay dadka ka iibsadaan meelaha ay adduunka ka joogaan oo ay baraha internetka ay galaan ama websiteka heema ay galaan oo buugalaale buug u baahan yihiin xagga ka helaan ay ku iibsadaan. Marka horena kumayna dhiirigelin inaanu galno maadaama internetkii runtii aanu islahayn meelaha speedka ayaa idin saabaxayn, laakiin imaka maadaama anagu aanu isticmaalino shirkadda soo waxaanu ku dhiirigelinay imaka inaanu galno businesskaas oo aanu bugaagta ku iibino online mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda soo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.